dhoolatuskaasi waa qayb ka mid ah soo bandhigida waxyaabaha ay soo barteen ciidamadani ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa kumandooska ee Danab oo uu maanta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyay guuta Daahir Aadan cilmi in dhaqarshe uu u jeediyay dardaaran iyadoo taliyaha uu dalacsiiyay qaar ka mid ah ciidankaas oo la yimid shaqo wanaag taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markii ay dhameysteen qaar ka mid ah ciidankaas dhoolatuska military kadib uu khudbad ugu jeediyay hoolka shirarka ee xerada tababarka Jazeera isagoo ugu horeyn ugu hambalyeeyay sida tababarka ugu faa'iideysteen isla markaana ay u soo bandhigeen hibridka samaysana aad iyo aad baan u amaanayaa aadna waa u ficnaayeen wax fiican oo lagu farxo baynu tuseen aad bay u mahadsan yihiin intaa markaan ka soo baxo koorsadan maalin dhaweyd baa madaxweynuhu xiray dardaaran iyo maxaa ku jira waano iyo amar iyo cid walba maalintaasaa lagala hadlay maanta waxaan ugu talogalnay waa dhammaystirkeedii dhammaystirkeedii oo ahaa middaa idiin sheegay madax hoggaanka ciidanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa meel ummadda Soomaaliyeed u furan nin kastoo Soomaaliya ama gobol kastoo Soomaaliya oo iyadu rabta inay ka mid noqoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed buu u furan yahay sareeyay guuto Daahir Aadan cilmi in dhaqarshe taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo khudbad dheer ciidankaas u jeediyey isagoo inta badan ku dheeraaday dardaaran uu u jeedinayay ciidamada iyo muhiimadda ay leedahay dhaqangelinta sharciga askariga waxaana uu ka hadlay sida loogu baahan yahay in ciidamada ay ka feejignaadaan wax kasta oo dhaawici kara sharafta ciidanka in ay noqoto hawl lagu dhammaystirayo idinkana aad ku noqotaan xuquuqna aad ugu yeelataan dalka dalkuna xuquuq idinku yeesho magarata waxaa jira idinkana xaq baa dalka ku yeelanaysaan haddaad dhimato waxaa qasab caruurtaada in la siiyo mataqaana xaqaaga in la siiyo haddaad nooshahay waxaa qasab in lagu siiyo dhar in kabo lagu siiyo in cunto lagu siiyo in mushaar lagu siiyo in mataqaana qalabkii aad ku dagaalameed qori lagu siiyo in rasaas lagu siiyo waxay arrintaa waajib u saaran way dowladda adigana maxaa lagaa rabaa koo waxaa lagaa rabaa markuu hore disibliinka iyo sharci ciidankeena u hoggaansato labo inaad maqasho madaxdaada saddex inaad mataqaanaa xafido qalabka lagu siiyey ee lagu talagalay arkaysan dhaarta qodobka ugu dambeeya waxay leedahay waxaan ku dhaaranayaa inaan xafido qalabka xoogga dalka Soomaaliyeed ee laygu aaminay sidoo kale sareeye guuto Daahir Aadan cilmi in dhaqarshe ayaa dalacsiiyey qaar ka mid dartaas oo uu ka dhigay alifle iyo laba alifle kuwa oo markii hore ahaa dablayaal waxaana dalacsiin kadib lagu dhaariyey taliyaha hortiisa ciidankaas taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa dibudhiska iyo tayeynta ciidanka iyadoo gudaha dalka iyo dabadiisa ay ku qaataan tababaro kale oo isdaba jooga kuwa oo qaarkood ay yihiin xirfad kororsiin waxaana taasi ay suuragelisay in ciidamada ay door muuqata ay ka qaataan xoreynta dalka mustafa xuseen cabdulle raadiyay telefishinka qaranka soomaaliyeed muqdisho